gogan ida duwa hodan atku ha khafesh wa haleladino urwein urmano atku hiyanese allan ka wa hibo sharafu ha gogan ida duwa hodan atku ha khafesh wa halel dino urwein urmano atku hiranese haybad waxaad ku leedahay dulkaaga hooyo haybad waxaad ku leedahay dulkaaga hooyo wana lama hurane magarni iyo xugu qabo the entire Columbus City Council, I want to celebrate and thank you for having me here to celebrate Somali Independence Day, the 56th Somali Independence Day. This is what community looks like. This is what community looks like. And so we want to work with you and work with the rest of the community to continue to build. And let's build some benchmarks about what we want to do, what we want for the community. We need more Somali police officers. We need more Somali teachers. We need more Somali folks in city government and elected offices as well. So let's work together to get this done. Let's work together to continue to move Columbus forward. Thank you so much for having me. And bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Isugu horeyn ba waxaan halkan hambalyo kale yahay umada Soomaaliyeed meel kasto ay joogto maanta waa maalin farxadeed oo maxaan u dabaaldegayna 10 Luulyo waa maalinta aanu qaadanay xornimada kana qaadanay Ingiriiska waa maalinta ay midoobeen labada gobol ee Koonfur iyo Waqooyi dalka Soomaaliya konton iyo lix sano ayaa ka soo wareegtay Ilaahay waxaan ooga baryeynaa in xidigta cad mar dibdan bay noogu wada kulansiyo inagoo dhameystiran bismillaahir rahmaanir rahiim assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh magacayga waxa leedahay Maryan Caabid Ducaale waxaan maanta si farxad leh uga soo qayb galay Somali Independence Day ama maalintii xurriyadda Soomaaliyeed oo nu dabaaldegayno sanad guuradii 16aad ee xurriyadeena qaaliga ah reekadan bas maanta way soo banaanbaxeen dad badan baa halkaa isugu yimid arruurihii baa la keenay la ciyaarsiinaya marka aad ayaan ugu faraxsanahay annagoo ka soo tagnay waddankeenna wax badan ka soo maqan inaan wadi xasuusano oo nu dabaaldegno munaasabadan muhiimka ah dadka soomaaliyeedna meel kastoo joogaan waxaan ku boorinaynaa inay u dabaaldegaan oon la iloobin maalintan qaaliga ah iyo gumaystihiin laga xoroobay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu magacayga waxaa la yidhaahdaa bashiir geele waxaan degelahay magaalada columbus ohio waxaan aad ugu mahadcelinayaa somali national tv oo had iyo jeer isku xirta mujtamac weynta soomaaliyeed ee ku kala dhaqan adduunyada dacaladiisa waxaan maanta halkan u joognaa inaan u dabaaldegno sanad guuradii 16aad ee kasoo wareegtay xorriyaddii soomaaliyeed waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay in halkan nagala soo qayb galaan dhalinyaro yaryar haween ciyaal dad waaweyn kuwaasoo iskugu yimid inay u dabaaldegaan wixii awowayaasheen ay soo qabteen waxaan aada u jeclaan lahaa oo aada ugu boorin lahaa ummadda soomaaliyeed meel walba ay joogaanba inay maaragtay maalintan oo kale ay weynayaan maxaa yeelay dhalinyaro badan oo meeshan ku dhalatay ayaa waxay baranaysaa taariikhda soomaaliyeed run ahaantii oo wax aada u badan aan ka warqabin aad ayaan marka ugu faraxsannahay inaan maanta dabaaldegaasaan sameyno
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مقعيق ومهل عبد يوسف هالكام حانك السلام يا دمان ددك أفسو مالك كوهالله ما أنت بحقيقة هاي أناك الشخصي أهان مالن آد وقيمة بدن وددك سومالي ذا أه نا دمان تود آد وقيمة بدن ومالن لما هلمامان أه ومالن أباهان إن لهوفو وددك أي صوبحان بنانك إمادان أي موجيان عد أيهين ددك أيهين وحان أود بالدقينا مالن تي كنتن يلح سنة لغا جوغا وقتك أن حرية دقاذني ومالن آد وقيمة بدن ددك أس بدن أود جيدان قداشي دي جوغا وحيوي مالن إن أود بالدقان مالن تاس غروح ذا بدن أو ودن كودي هويو لوغو دي بالدقايو يعن لموغانن قاسهان وحان ربا إنا هالكان جانس كا SNTVICN إنا أغفا إيديستو een ilmaha markii yar yihiin gaalada markii aan wadankan aan joogna gaar ahaan America waxay sameeyaan markii la gaaro waqtigoodii way u dabaal degaan laakiin waxa dhici karta mid Soomaaliga inay soo xasuusan waalidinta waxaan xasuusinayaa ilmaha hala xasuusiyo afkooda hooyo iyo luqadooda hooyo oo lama huraan ah wadankooda inuu wadan jiray yahay hala fahansiyo hala xasuusiyo afka gaalay kugu la hadlayaan markii af Soomaali weydiisid assalaamu calaykum wa rahmatullahi wa barakatuh assalaamu calaykum magacaygu waa Mikael Jibril waxaan joogaa Columbus Ohio waxaan halkan kaga qayb gelinaynaa xalfad si weyn loo soo agaasimay runtii oo lagu xusay munaasabadii 16aad ee kasoo wareegtay markii Soomaaliya ay xurriyadda qaadatay isla markaana midowgii labada gobol runtii waa dhacdo aad u farxad badan waxaan halkan isugu yimid dhammaan bulshada qaybaha kala duwan waxaan leenahay ummada Soomaaliyeed meel walba joogtaan maalin wanaagsan sanad guura wanaagsan waana maasantii Somali National TV Somaliye tosay tosay kuti sabaye hadankiina tag darane tagele walagine waxa la ooyayo ilmadiiga qubanaysa isticmaaliyo heesto lacato sidaad nahaye soomaaliya ha noolaato Mandarmay, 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 mandarmay